munaasabada xuska 18ka May sanad guuradii 72aad ayaa si ballaaran looga xusay degmada Farweyne. Munaasabada xuska 18ka May ayaa dadweynaha degmada Farweyne isku soo bax ballaaran ay ka sameeyeen. Munaasabadan ayaa noqonaysa tii ugu horeysay ay kala soo qayb galaan dadweynaha degmada Farweyne fanaaninta kooxda Gaashaan oo si qurux badan uga la qayb galay kana qaaday heeso wadaniya oo ay ugu talagaleen xuska maalinta 18ka May. Munaasabadan waxaa kala qayb galay wasiir ku xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Yurub Abiib iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka gudoomiyaha degmada iyo dadweynaha aad u tiro badan. Uqaasha waxgaradka degmadaasi ayaa iyaguna munaasabadani hadallo kala duwan ka soo jeediyay iyo sidoo kale fanaaniinta munaasabadani qaybta ka ahaa. Farweyne xusuus badan bay igu leedahay maalintaani, maadana ayaaba badan baa sii ooyaa wallaahi. Waxa weeyaan laakiin halgankii kumaynu khasaarin. Wixii aynu doonayna baynu helay. Rag badan ay naga dhintaan oo dhibaato badan ay naga gaadhiyeen oo idamadii halkaa maray waxba kamay soo noqonay mulbinaafaa baa ka joogay. Ku daali maayo anigu Soomaaliya. Soomaaliya horena waynu isaga celinay, maantana waynu iska celinayna. Soomaalilan waa birlabta dagaalka. Soomaalilan waa cadowgeeda iska celiya. Soomaalilan ni yaqaana ma soo haweysanayo kamana baqanayno. Waxaan doonaynaa inaynu inagu gacmaha isqabsano, inu ogaano cadowgii shalay raggeennii naga laayay, maalkeennii iyo xoolaheennii qaatay, ee hawlay dumarkii mujaahidiintu qabtay. Kani hortaagana waa ina maxamed Farkinaabiye halkan uu ku dhintay. Waa xasuustaa maalintuu dhintay, waa xasuustaa anugu markaasaan halgankay. Waa maalin qaran, waa maalin qiimo leh, waa maalin inagu weyn, waa maalin halgan fara badan iyo dhibaato fara badan loo soo galay. Maalinta waxaanu leenahay Allah inagu barakeeyo maalinta, dowladnimadeennana Ilaahay ka dhigo tu wanaagsan oo taabo qaada oo caalamka la tartan. Walaalayaal, Soomaalila waxay ku dhisan tahay isku tiirsani iyo isku toosni iyo walaalnimo ay ku dhisan tahay. Walaalayaal, hagardaamada aynu ka ilaalino, isku duubnaanteena iyo wadajirkeenana aynu ilaalino. Inaha sharafta leh ee deegaanka degmada Farweyne ee bacadka u taagan inay maanta muujiyaan shucuurtooda, inay maanta muujiyaan degma ahaantooda, waayo degmada Farweyne waxay kaga tilmaaman tahay degmooyinka kale. Waa halkii laga soo galay Hargeysa habeenkii la soo galay. Waxaa ku taala waddada la yidhaahdo wadda Halgan, oon waddo hore ahayn oo maalintaasi samaysantay.